مدعوينة كوفر قلبات سوماليا عبد حسيس حسن لتجرين يا وكيل كرامة مذوبية سوماليا وما أنت كلنا يشيل وجه الله دجال كالشباب يا طلاب هذا بورنا دجال ما أنت كنا عدلات كم قال هذا كسم يو يدش شعبها ولا كل شيء يا قرشكين يا لوجس كمحكمة دا عدالة دا الدون كأي سي جي أو فشل iyo ciidamada amisom ee magaalada muqdisho oo maanta dad shacaba si bareera ugu laayay magaalada muqdisho qodobadaasi oo faahfahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jonralkan familia ee daawasha wanaagsan dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in isbitaal turkisha oo ku yaalla magaalada muqdisho ay ka qaadi doonto tallaabo adag وسارد دعا في مات كي يدري الكبل شذا الصوماليا يكو هنجب تي طلابة كتنا نهز كي يرد ميريا اما قال لذا مغدشو اي مغدشو هاي التركشي اي كتستي قرال كسوب حي وسارد دعا يالله وشيغين وسنجرين هشي سقو اي مدهو القلين او كلا دحيا هاي اداسي وسارد وحاي حقي جنسا إن هي أذاها سي شقدا أي كوضا نسبة الكيرين ايا هولها عافي ما ذاك أي هنا هولا إيا إيه قوانين تدل كودك سنة لو الكنية وسارد عافي ما تكايا سيدو إن أي أي دوكا مسولتا هاي لما أن أذيك بحنتا عافي ما تكدل كا أي ندل كا عد أن الرسمية هي cid kasta oo aan u haysanin ogolaansho shaqo iskama bixin karto adeegyada caafimaadka si iskeeb a mana jirto qolo gaara oo wakiil ka noqon karta wasaaradda caafimaadka qorshaynta iyo fulinta adeeg bixinta caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliyeed ayaa qoraalka lagu yiri qoraalkani ayaa intaasi ku daraya waxa ay wasaaradda caafimaadku ka shaqeyneysaa dadka u bareeraya jebinta sharciga iyo ku tumashada qawaaniinta tallaabo adag oo waafaqsan sharciga dalka iyo qawaaniinta caalamiga ayni laga qaadayo wasaaradda caafimaadka ayaa dhinaca kala sheegtay inay dadka iyo dalka aan walaalahan nahay ee turkiga uga mahad celinayso isgerabtaagooda walaaltinimo iyo gurmadka baaxada leh e e ay u fidinayaan dadka walaalahooda ee soomaaliyeed hase yeeshee waxay intaasi ku dartay wasaaradda caafimaadka ooma dulqaadan karo in kaalmada bini-aamninimo iyo taakulaynta walaalnimo ay noqdaan kuwa lagu fushado dana gaar lagana dhigto deeqahaas kuwa laga macaasho oo ganacsi laga dhigto iyada oo dadka soomaaliyeed baahi weyn ay qabaan adeegyada caafimaad oo ay ugu deeqaan walaalahooda turkiga

shabaab maanta magaalada muqdisho iyaga ayaa ka taliya dowladdu magaalada kama taliso xaqiiqda taas weye canshuur ayay ka qaadaan ganacsatada bal e hay-adaha dowladda ugu muhiimsan ayay canshuur ka qaadaan ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed sheekh shariif ayaa dowladda soomaaliya ku eedeeyey inay lacagta dalka ku bixiso sidii loo aflagaadayn lahaa madaxdii dalka horay u soo martay iyo siyaasi kasta oo ka fikir duwan sidaa uu hadalka u dhigay dowladda iyada ayaa dadka caynaysa oo xoolihii qaranka ku bixinaysa in dad lacaayo dowladda waxaan ka rabnaa in ay ka shaqeyso wixii loo wakiishay waxaa loo wakiishay ummadda in ay midayso amniga ka shaqeyso iyo in ay dhaqaalaha la hormariyo taas ayaa looga wakiishay dowladda ee loogama wakiilanin shaqooyinkan kale sheekh shariif oo dhanka kala ka hadlay doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo ayaa sheegay inaysan doorasha dhici karin iyada oo aysan jirin isfaham siyaasadeed iyo يمد حسلونية دورشة مركلة ربعين لصمة يو إسفهم سياسية إن أجره وإن أجرته وإن أجرته حسلون الله قبل كرد دورشة قفية عضا أدي لقى قبنا يدلك وحلو بها هي إن بدل قد لقى إيا إن دتك الله يسكنها يو إنت سيسير رعية dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta green ayaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka kulan kula qaatay wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya isaga oo kala hadlay arimo dhowraa labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka xasilinta ammaanka kordhinta kordhinta mashaariicda horumarineed iyo dagaalka ka dhanga ururka al-shabaab si loo gaaro soo kabashada soomaaliya waa inay beeshacala soomaaliya ka garab istaagtaa dhinacyo kala duwan ayuu yidhi cabdicasiis xassan maxamed laftagreen dhanka kale faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed ka dhacay saaka deegaanka cabdalla birooli ee duleedka magaalada kismaayo dagaalka ayaa la sheegay inuu udhaxeeyay laba maleeshiya beelood oo walaala ah kuwaasi oo wada dega deegaanada gobolada jubbooyinka

cabdikariin sheekh muuse kalbi dhagax oo ka tirsan ururka o n l f ayaa ka jawaabay codsi dhowaan ka yimid taliyihii hore e nabad sugida cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe oo ahaa in laga cafiyo doorkii uu ku lahaa dhiibistii qalbi dhagaxa qalbi dhagax oo uu warramay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in sambaloolshe u dhegaystay hadalkiisa balse uuu arko nin aan diyaaru ahayn ka garaabida khaladkii uu ka galay sida uu hadalkaa u dhigay سيدوكالا عبد الكريم قلب الدغا حيا شيغي ان عفيس <applause> كاو كدل بضي سمبلوشا وسنكليس خلد الله غالي و مدى ima muuqansanbaloolsha dunuubtii uu iga galay inuu ka toobad keenaya ummadda soomaaliyeed oo dhan ayuuna dembi ka galay o nlf o urur gobinima doon ah oo ku halgamaya mabaadiidii lixda boqol oo sano ay ummadda soomaaliyeed ku halgamaysa ayuu dembi ka galaya shakhsiyadayda dembi ayuu iga galaya marka cafiskiisu e gaar maaa intaasi aan soo sheegay ayuu cafisa ka sugaya markii uu si dhaba uga soo laabto khaladkiisa ayaan sugayna

دولة دا سوماليا يا شيكتا ان اسبتال تركشو او كويا لما قال لدا مغدشو اي كاقال دون دو طلابة عدقا وسعر الدعا في ماتكا يا دريال كبرشة دا سوماليا يا كوان جبتي طلابة كتنا اسبتال كي يرد ميريا اما قال لدا مغدشو او اي مغدشو هاي اتركشي اي كاقستا قرال كسو بحي وسعر الدعا يا الله سنجرين هشي الشاقو اي مدهو قلين او كلا دحيا هاي اداسي وساردو وحاي حقي جنيسة إن هي أذاها سي شقادة أي كوضا نسبتال كيريني يا هولها عافي ما هولى أي هنا هولا, هولا الشرعية يا قوانين تا الدلكا ودك سنيا لويدي قرى الكنية وسارد عافي ماكا يا سيزوكا لا شيكا إن أيا أيادو كما سلت هاي ان أذيك بحنت عافي ماكا الدلكا أين الدلكا كشقين إنكريني عد أن أيادها أوغلاش الرسمية cid kasta oo aan u haysanin ogolaansho shaqo iskama bixin karto adeegyada caafimaadka si iskeed ah mana jirto qolo gaara oo wakiil ka noqon karta wasaaradda caafimaadka -ma qorshaynta iyo fulinta adeeg bixinta caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliyeed ayaa qoraalka lagu yidhi qoraalkani ayaa intaasi ku daraya waxa ay wasaaradda caafimaadku ka shaqeyneysaa dadka u bareeraya jebinta sharciga iyo ku tumashada qawaaniinta tallaabo adag oo waafaqsan sharciga dalka iyo qawaaniinta caalamiga ayni laga qaadayo wasaaradda caafimaadka ayaa dhinaca kala sheegtay inay dadka iyo dalka aan walaalahan nahay ee turkiga uga mahad celinayso isgerabtaagooda walaaltinimo iyo gurmadka baaxada le ee ay u fidinayaan dadka walaalahooda ee soomaaliyeed hase yeeshee waxay intaasi ku dartay wasaaradda caafimaadka ooma dulqaadan karo in kaalmada bini amninimo iyo taakulaynta walaalnimo ay noqdaan kuwa lagu furshado dana gaar lagana dhigto deeqahaas kuwa laga macaasho oo ganacsi laga dhigto iyada oo dadka soomaaliyeed baahi weyne ay qabaan adeegyada caafimaad oo ay ugu deeqaan walaalahooda turkiga

شباب مانتم مجالا دا مغدشو ايه ايا كتالي دولو دو مجالا دا كمتالي سو حقيق دا تاسو ايه عشور ايه ايه جنع ستا دا بل ايه هاي اذا ها دولو داوغو مهمسان ايه ايه عشور كقاذان ايه ايه شاق شريف شاق احمد شاق شريف ايه دولو دا سو ان ايه لعكتا تا كوب كو سيدي لو افلقا دي لها مضاح دي دالك هوري سياسي او كفكر دوان سيدا او هادالك او

مدحسن حسلونية دورة شمار كالة ربعين لصمية وإسفهم سياسية إن وجروا وإن أجرتوا وإن أجرتوا حسن له قبل كرد دورة شقفية عضا أدي لغة قبل دلقة وحلو هن يهيئة إن نبض لغة لغة إيا إن ذات كالة إسكينة يوين راعية dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta green ayaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka kulan kula qaatay wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya isaga oo kala hadlay arrimo dhowra labada mas-uul ayaa kawada hadlay arrimaha doorashooyinka xasilinta ammaanka kordhinta kordhinta mashaariicda horumarineed iyo dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab si loo gaadro soo kabashada soomaaliya waa inay beeshacaalam soomaaliya ka garab istaagtaa dhinacyo kala duwan ayuu yidhi cabdicasiis xassan maxamed laftagreen dhanka kale faah-faahina dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed ka dhacay saaka deegaanka cabdalla birooli ee duleedka magaalada kismaayo dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhaxeeyay laba maleeshiya beelood oo walaala ah kuwaasi oo wada dega deegaanada gobolada jubbooyinka

waa habeennima ay axadi soo gelayso taariikhduna waa kowga bisha labaad labada kun iyo labaatanka qodobadaaad wararkeenna habeennima ku maqli doontaanna waxa ka mid a dowladda soomaaliya oo ku hanjabtay tallaabo ka dhan ah isbitaal turkisha oo ku yaalla magaalada muqdisho madaxweynihii hore soomaaliya shariif sheekh axmed oo sheegay in muqdisho ay al-shabaab ka taliso oo aysan dowladdu lo kulahayn مدحوينا كونفر قلبات سوماليا عبد حسيس حسن لتجرين يا وكيل كرامة مذوبية سوماليا وما أنت كلنا يشيل وجه الله دجال كالشباب يا طلاب هذا بورنا دجال ما أنت كنا كم قال هذا يو يدش شعبها ولا كل شيء يا قرش كين يا كيس كمحكمة عدالة الدون كأي سي جي أو فشل iyo ciidamada amisom ee magaalada muqdisho oo maanta dad shacaba si bareera ugu laayay magaalada muqdisho qodobadaasi oo faahfahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jaralkanfamilia ee daawasha wanaagsan

وسارد وحاي حقي جنسا إن هي أذاها سي شقدا أي كوضا نسبة الكيرين يا إيه هولها عافي ما ذاك أي هنا هولا با بالمرسى يا إيه قوانين تدل كودك لو الكنية وسارد عافي ما تكايا سيدو كالشيكتا إن أي أي دوكا مسولتا هاي ضمان أذيك بحنتا عافي ما تكدل كا أي ندل كا كشاكين كرين عد أن cid kasta oo aan u haysanin ogolaansho shaqo iskama bixin karto adeegyada caafimaadka si iskeed a mana jirto qolo gaara oo wakiil ka noqon karta wasaaradda caafimaadka qorshaynta iyo fulinta adeeg bixinta caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliyeed ayaa qoraalka lagu yirhi qoraalkani ayaa intaasi ku daraya waxa ay wasaaradda caafimaadku ka shaqaynaysaa dadka u bareeraya jebinta sharciga iyo kutumashada qawaaniinta tallaabo adag oo waafaqsan sharciga dalka iyo qawaaniinta caalamiga ini laga qaadayo